halkani waa nuxurka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya qodobada aad daawad doontaan waxaa kamid ah isbeddelka keysanayay ee Muqdisho oo wajahaya cabsi amni oo xoogan doorka uu Imaaraadka Carabta ku lahaa shirkii fashilmay ee doorashooyinka oo la ogaaday fila Soomaaliya oo ka gubatay kana jawaabtay qoraal ka soo baxay gabdhaha dowladda oo jartay lacag ay qaadan jireen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif maxkamad is hortaagtay go'aanka ay Kenya ku xireyso xiryaha qaxootiga wararkii ugu dambeeyay ee doorashada Jabuuti oo bilaabatay iyo geelo oo soo saaray go'aano culus Siciid Dani oo sheegay in aan looga hari doonin wasiir Dube kadib markii uu ku sifeeyay Puntland iyo Jubaland Al-Shabaabnimo aad ku soo taa channelka nuxurka wararka subscribe saar si aad u hesho xogaha iyo wararka aan soo gelino channelka hadii aan ku bilaabno isbitaalka Kaysane ee magaalada Muqdisho ayaa wajahaya cabsi xoogan oo ku aadan xagga amniga maamulka isbitaalka Kaysane ee magaalada Muqdisho ayaa xaqiijiyay in ugu yaraan 5 jeer dhac xoog leh logist dhaqaatiir iyo gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambalaaska ee isbitaalka uu leeyahay maamulka isbitaalka ayaa sheegay in falkii ugu dambeeyay loo geystay maalin ka hor gaari ambalaas ah oo ka baxay isbitaalka iyo 5 dhaqtar oo la socday dadkan ayaa laga qaatay lacago moobelo iyo agabyo kale gaariga ayaa jidka loo galay xilli barqaa isagoo doonayay inuu soo qaado qof xanuunsan oo u baahnaa gargaar degdeg ah isbitaalka Kaysane oo ku yaal degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxa jidka loo gala dhaqaatiirta iyo dadka u soo adeeg doonta isbitaalka dhaqaatiirta iyo maamulka isbitaalka ayaa cadeeyay in aysan sii wadi karin shaqada hadii aan si degdeg ah wax looga qaban kooxaha dhaca geysta ayaa la sheegay in ay si cabsi la'aan ah u joogaan waqooyiga magaalada Muqdisho magaalada Muqdisho ayaa waxa todobaadyadii tagay ku badnaa dhaca ay geysanayaan ciidamada dowladda waxaana sababta lagu sheegay xaaladda siyaasadeed ee cakiran iyo qaar ka mid ah ciidanka oo aan qaadan wax mushaar ah dowladda ayaa jirtay lacag ay qaadan jireen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed xog ay heshay nuxurka wararka ayaa xaqiijinaysa in ay qayb ka mid ah laga jirtay lacag gunna ah oo ay qaadan jireen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud taasi oo ay u bixin jirtay dowladda dhexe lacagtan ayaa ahayd mid labada madaxweyne ama madaxweyne kasta oo xilka ka dega uu dastuurka u ogolaanayo balse waxaa lacagtaasi hadda qayb ka mid ah ka jirtay fila Soomaaliya sida ay noo xaqiijiyeen xubno ku dhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale wareysi uu bixiyay maalmo ka hor oo uu siiyay warbaahinta waxa uu ku sheegay in laga jartay qayb ka mid ah lacago ay xaq u lahaayeen isla markaana ay qaadan jireen sanado ka hor sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in lacagta gunnooyinka ah laga jartay ciidankii la socday isaga iyo madaxweyne Sheekh Shariif arrintan ayuu ku micneeyay cunaqabateen ka dhan ah madaxdii hore iyo sidoo kale inay tahay daandaasi ka dhan ah labadan mas-uul oo dalka u soo shaqeeyay xilli adag weli dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin eedeymaha loo soo jeediyey oo ah kuwa culus maadaama uu cadeeyay mid ka mid ah madaxdii hore dowladda ayaa hore u qaaday tallaabooyin ka dhan ah labadan madaxweyne waxaana ka mid ahaa in lagu xayiray garoonka Cadde sidoo kale 19-kii Febraayo lagu weeraray hoteelka Maayida ee Muqdisho taasi oo uu Xasan Sheekh ku macneeyay shirqoor lagu dili rabay wararkii ugu dambeeyay ee doorashada Jabuuti ayaan eegi doonaa Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa maanta oo Jimcaha ka bilaabatay codbixinta doorashada sanadana 2021-ka oo ay ku loolamayaan madaxweynaha talada haya Ismaaciil Cumar Geele iyo musharaxa madaxa bannaan ee Sakariye Ismaaciil Faarax goobaha la dhigay sanaadiiqda codeynta waxaa lagu diyaariyay gacmo dhaq marada afka iyo sanka daboosha waxaana aad loo ilaalinayaa isu dhowaanshaha dadka sida ka muuqata muuqaalada laga soo duubay goobaha codbixinta waxa aan u soo baxay inaan codkayga ku doorto madaxweynaha Jabuuti dabcan waan dhageystay fariimaha musharaxiinta ee aan ku kala xulan karo dadku way ku kala duwan yihiin meelaha ay wax ka eegayaan balse waan ognahay qofka aan u codeynayo waxqabadkiisa iyo waxa aan ka filayo sidaas waxaa yiri mid ka mid ah codayaasha Geele oo ay weheliyaan xaaskiisa iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa ololihiisa ku soo gabagabeeyay arbacadii dibadbax qurux badan oo kama dambeys ah oo ka dhacay garoon ay ka buuxeen taageerayaal faraxsan iyo dhaanto dhaqameed sida aan maanta kugu arko adiga oo tiro badan waxaan hubaa in sidoo kale aad tiro badan imaad doontid goobaha codbixinta Geele ayaa yiri ka hor dadweyne xirnaa fanaanado ay ku xardhan yihiin xarfihiisa ee IOG madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa hay'adaha ammaanka waaxda caafimaadka iyo guddiga doorashada faray inay ku dadaalaan xasiloonida jamhuuriyadda inta lagu howlan yahay codbixinta doorashada
dadka ka faalooda arrimaha Djibouti ayaa aaminsan in geelo uu mar kale ku guuleysan doono doorashada, waxaana shaki weyn laga qabaa in musharaxa la tartamaya uu diido natiijo ka soo baxda codbixinta. Guddiga doorashada ayaa marka uu soo dhameeyo codbixinta dadka qaatay kaararka kadib xiri doona goobaha codeynta, waxaana uu ku dhaqaaqayaa tirinta si natiijada u soo baxda uu shaaciyo sida ku xusan jadwal howleedka guddigaasi. Dhanka kale, haddii aan eegno Fila Soomaaliya ayaa ka gubatay kana jawaabtay qoraal ka soo baxay gabdhaha. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhibsatay kana jawaabtay war saxaafadeed ka soo baxay ururka gabdhaha Soomaaliyeed ee Lead Now, hogaami hadda oo ku saabsanaa burburkii ku yimid wadahadalada Avisioni ee Muqdisho. Ururka Lead Now oo ka mid ah bulshada rayidka ayaa ka shaqeeya sare u qaadista ka qaybgalka haweenka ee siyaasadda. War saxaafadeedka Lead Now ayaa walwal xoog leh loogu muujiyey xaaladda guud ee dalka iyo gaar ahaan khilaafka hareeyay arrimaha doorashada iyo wadahadaladii uu socday madaxda oo hadda joogsaday. Lead Now wuxuu aad uga xun yahay in dowladda federaalku ay ku dhawaaqdo inuu burburay shirkii horudhac u ahaa ee u socday madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee ka socday xarunta Avisioni, iyadoo dhanka kale dowladaha Puntland iyo Jubbaland ay sheegeen inaysan ogeyn shir burburay oo ay diyaar u yihiin in wadahadaladu sii socdaan ayaa lagu yiri qoraalka. War saxaafadeedkan ayaa intaa ku sii daray, Lead Now waxay nasiib darro u arkaan inuusan jirin ilaa hadda heshiis siyaasadeed oo dhinacyadu gaareen iyadoo uu dhammaaday muddadii xilhaynta madaxda dowladda federaalka. Lead Now ayaa sheegay inaysan aqbali karin wax kasta oo keeni kara in dalkan lagu celiyo mugdi iyo burbur muddo soo daashaday hindise iyo xeelad kasta oo lagu doonayo in dowladda hadda joogta ku samaysato muddo kordhin doorasho hal dhinac ah oo aan loo dhammayn doorashooyin isbabaryaaca. Dhaqdhaqaaqa Lead Now ayaa yiri, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu dib ugu soo laabto shirkii horudhac ahaa ee u socday dhinacyada iska soo horjeeda si halkaasi looga sii wado wadahadalada ku aadan sidii loo gaari lahaa doorashada loo dhan yahay. Madaxweynuhu waa mas-uulka ugu sarreeya qaranka, waana mas-uuliyaddiisa in dalka doorasho ka dhacdo uuna ka fogaado wax walba oo dhaawici kara midnimada dalka iyo dadka. Intaasi kadib, agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa Twitter-ka soo dhigay qoraal uu ku lifaaqay bayaanka Lead Now kuna weeraray Lead Now soo jeedintiina ah in madaxweyne Farmaajo uu xagaldaacinayo wadahadalada doorashada waa mid aan loo qiildayin. Hore ayaan u aragnay ujeedooyin siyaasadeed oo kuwan la mid ah oo guracan bulshada rayidka kaalin muhiima ayay cayaartaa xilliyadan oo kale. Waxaana idin weydiineynaa oo keliya dheelixaadnimo Soomaaliya waa ay soo jeedaa. War saxaafadeedka Lead Now meelna looguma xusin in Farmaajo xagaldaacinayo wadahadalada doorashada, taasi oo dad badan ku dhalisay su'aalo ku saabsan sababta uu Cabdirashiid sidaas ugu qaatay. Maxkamad ishortaagtay go'aanka ay Kenya ku xirayso xeryaha qaxootiga. Garsoore Kenyan ah ayaa ishortaagay go'aanka ay dowladda Kenya ku doonayso inay ku xirto laba xero qaxooti oo ay ku sugan yihiin 400,000 oo qof oo badankood ay ka soo jeedaan Soomaaliya, sida lagu sheegay nuqul ka mid ah amarka maxkamadda oo ay aragtay wakaaladda wararka ee Reuters. Laba toddobaad ka hor, wasiirka arrimaha gudaha Kenya Fred Matiang'i ayaa shaaciyay in dowladdiisu ay doonayso in la xiro xeryaha, waxaana uu siiyey hay'adda qaxootiga u qaabilsan qaramada midoobay ee UNHCR laba toddobaad oo fursad ah si ay u soo gudbiso qorshaheeda ay tallaabadan ku fulinayso, isagoo intaa ku daray in aanan hore loo sii wadi karin wax wadahadalo dheeri ah oo looga baaqsanayo xeridda xeryahan. Xukunka uu garsooraha soo saaray ayaa hakinaya qorshaha dowladda muddo bil ah. Arrintan ayaa timid markii siyaasiyiin maxalli ah oo qorshahan ee ka soo horjeeda ay maxkamadda ka codsadeen in meesha laga saaro tallaabada ay dowladda ku doonayso in albaabada la isugu dhufto xeryaha. Kiiska la xiriira qorshaha ay dowladda Kenya ku xirayso xeryaha ayaa bil kadib waxaa dib loogu soo celin doonaa maxkamadda. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa si adag uga jawaabay hadal ka soo yeeray wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta Cusmaan Abuukar Dube. Warbaahinta dowladda ayaa sii deysay arbacadii muuqaal lagu tuhmay inuu yahay mid hore loo duubay oo ay dowladda kaga hadashay fashil ay sheegtay inuu ku yimid shirkii ka socday teenada Avisioni, wuxuuna madaxda Puntland iyo Jubbaland ku sifeeyey
kuwa jid iyo jahad diid ah oo aan ogoleyn wax doorasho ah. Saciidana ayaa nasiib darro ku tilmaamay in hadalkaasi loo adeegsado, waxaana uu hoosta ka xariiqay in la isaga hari doonin, balse wuxuu ka gaabsaday tallaabada ay qaadayaan. Wallaahi ereygaas jid iyo jahad diid waxyaabaha aan sheegayay ee cabsida abuureysa qayb ka mid ah waaye. Aniga waxaan u dhadhansanayaa dhiiggiina bannaysanayaa macnaheedu waaye, maxaa yeelay waa kelmadihii shabaabka lagu yaqaanay, ayuu yidhi Saciidani oo su'aalo lagu weydiinayay barnaamijka Awoodda Shanaad ee TV-ga Dalsan. Wuxuuna hadalkiisa sii raaciyey marka in anaga shabaab nagula sifeeyo oo uu wasiir Dube yiraahdo runtii arrin la iska hari doono ma ahan, qoraalkana way ku taalay dowladda federaalka ahayna way xigatay fahamka uu bixinayo ereyga waa macno khatar ah. Sidoo kale madaxweyne Saciidani wuxuu sheegay inuusan ogeyn shir burburay, isla markaana ay diyaar u yihiin ka qaybgalka wadaxaajoodyada la filayo inay ka sii socdaan teenada Afisyoni. Beesha caalamka ayaa mar kale ugu baaqday in la isku soo laabto iyadoo dowladda sheegtay in shirka uu burburay, balse madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland waxay sheegeen inay weli diyaar u yihiin shirka inuu sii socdo. Waad ku maasantahay daawashada wararkeena. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalka Nuxurka Wararka, subscribe saar si aad u hesho wararka iyo xogaha aan soo gelino halkani.